ogaysihiinna wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba waxa ujeedooyinka loo aasaasay waxa weeye fidigda adeegyada caafimaadka iyo tayintooda weyn. Tanna waxay ka mid tahay inaan u sameyno degmada Shaqal Johar, waa degmo ballaaran MCAJO 23 u baahan tahay oo mid qura kuma filna. Marka waxaan rajaynayaa in MCAJ-kan maadaama dhulkii aan u helnay aan dhisnayna, kuwa dambena insha Allah aan u fikiri doono. Runtii markaan naashan nimid waxaan ka fikirnay inaan dhulkii u raadino muddo badan dib waxaan ku guuleysanay inaan halkan xaruntan helno u iibino aan lacag badan siinay lacag 30 kun hadana aan dhismeyna ku darno. Maantana waxaan farxadnahay inaad xaruntii xadhiga naga jarayso bulshada xaafad Shaqal Johar xaafad ballaaran hal MCAJ laba kuma filan, laakiin hadba si awoodeena inaan ka fikirno inaan maantaan xadhig ka jarnay. Aad baan u faraxsanahay bulshada deegaankan, waxaan ku dhiirigelinaa u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan inay runtii mashruucaas loo soo dhaweeyay adeeggii, inay ka faa'iidaystaan, inay ilaashadaan, inay mar walba aad bay farxad noogu tahay in wax waa la dhisaa se, laakiin mushkiladda jirtay afrikaanka iyo soomaalida waa u badan haysataa waa sustainability-ga, wuxuu sidii loo sii wadi lahaa ama loo ilaashan lahaa. Dadweynaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxaanu ku dardaaraynaa waarli noo dhisiye oo wataas oo meel nadiif oo cad oo qurux badan baynu joognay aan ilaashanno. Dowladda hoose iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo runtii helay meel ku haboon xanaanadankoodna ay xarumuhii nagaga dhacayeen meelo aanay dadku gaari karin oonay hooyadu gaari karin. Halkan waxay noo muuqato waa magaalada Bartankeedii ku wareegsan oo dhanna, dee waa xanaano u shaqaynaysa oo caruurtii iyo hooyadii foolanaysay iyo ciddii kale adeegsanaysaba la keenayo. La dardaarmo dadka ku xeeran oo nidhaahdo adeegsada oo kaalaya oo soo booqda adeega cusub ee lacag la'aanta ee laydiin soo kordhiyey ee caafimaad. Dowladda hoose ee Buurama oo runtii ku mudan ammaan iyo sharaf in lagu hambalyeeyo sababtoo ah marada isku dartay in iyadoo dhulkii maanta cidhiidhi yahay inaankan iyadoo ay ka iibiso dhaqaale badan ku bixisa iibka dhulka islamarkaana ay dhisto, kana mid ah mashruuca maamulada dijitaal Soomaaliland ee JBLG-ga laga inuu mashaade 2022 tahay ka fuliyeen, aad iyo aad baan horta ugu hambalaynaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer qaranba oo iyaguna mar walba adeegyada la daba taagan. Dhismuhu waa wax kooban weeyaan, waxaase macnaha u sameynayay oo marka la qalabeeyo lagu qalabeeyo shaqaale tababaran iyo qalabkii loogu adeegayay hooyada iyo dhallaanka, markaasuu dhismuhu qiimo yeelanayaa. Aad bay iyagana wasaaraddan horta u hambalaynayaa. Dhammaanteenna waxaynu ku faraxsanahayna in maanta rog cusub ku soo biirtay oo weliba santar xaafaddii Shaqal Johar Bartankeeda ah ayaan ku faraxsanahay dhammaanteenba. Waynu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo shaqaalahana. Waxaynu leenahay maradii xarun rasmi ood leedihiin laydi furay qalabkan lii keenay, idinkuna dadka adeeg wanaagsan siiya.